kulan wanaagsan mar kale ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsi ee safiirnimo waxa uu ka gudoomay safiirada dalalka Indonesia iyo Masar sida warbixintan uu ku soo diray wariyeena Haajir Cabdiqaadir Nuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirada cusub ee dowladaha Masar Indonesia ay u soo magacaabeen dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka gudoomay labada safiir warqadaha aqoonsi danjirnimo waxaana ay ugu mahadceliyeen qaabilaadda uu sameeyay. Inta uu socday qaabilaadda kulanka ayaa looga wada hadlay xiriirka labada dal ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo sidii dadaal loogu bixin lahaa horumarinta xiriirka ganacsi iyo tan diblomaasi. Wasiir dowladaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga Abduqaadir Axmed Qeyr Cabdi ayaa ka warbixiyay. Bismillah, maanta waxaan ku soo dhaweynay magaalada Xamar oo lagu qaabilay laba danjire oo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Danjiraha koowaad wuxuu ahaa danjiraha dalka walaalaha nahay Masar oo ka socday oo waraaqii aqoonsiga u dhiibay loo soo magacaabay inuu matalo Soomaaliya ku matalo. Danjiraha madaxweynaha markay shireenna waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyay labada waddan, sidii Masar iyo Soomaaliya ay isu kaashan jireen xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay, iyo xiriirka shacabka shacaba iyo xagga waxbarashada dhaqanka iyo kulli nagala dhexeyn jiray waddanka Masar. Safiirkan wuxuu usoo gudbiyey salaan uga waday madaxweynaha dowladda Masar. Madaxweynahana sidoo kale wuu u foray in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga amaqaado in xiriirka labada waddan uu ka sii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay isagana waraaqaha aqoonsi u dhiibay safiirka dowladda Indonesia u matali doona Soomaaliya. Aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada waddan, gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada waddan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad uga ganacsada waddanka Indonesia, iyo taariikhda markii la aasaasay xiriirka diblomaasiyadda, iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya, iyo sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha badaha, waxbarashada iyo tababarada. Sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyey madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha waddanka Indonesia. Madaxweynaha waddanka Soomaaliyana wuxuu u faray sidoo inuu ka gaarsiiyo dhiggiisa waddanka Indonesia salaan qaali ah oo diran, iyo maaragtay in waddanka labada xiriir uu aada usii hagaagi doono insha allah. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.